wanaagsan. Barnaamij aan ugu magac darnay waa Rug, kaasi oo aan ku soo qaadan doono taariikhda ama sooyaalka ummadda Gadabursi qayb ka mid ah. Waayihii bulshadan Gadabursi ay soo mareen ayaan maanta qayb ka mid ah insha Allah soo qaadan doonaa. Barnaamijka waa Rug waxaa igu martiya mudane Professor Cabdisamad Ibrahim Nageeye oo ka mid ah aldoorka bulshada Arliya oo ku dhaqan magaalada London, carriga Ingiriiska. Professor, ku soo dhawow Airo TV. waan salaamtay. Mudane, waxaan doonayaa arrin runtii daayarta maanta joogta ee Gadabursi ay wax badan ka ogeyn inaan wax kaa weydiiyo. Waxaana filayaa inaad adigu buddigo u noqoto dadka aynu doonayno inaynu ka wareysano waayahaasi iyo arrintaa aynu doonayno inaynu bulshada la wadaagno. Qaybteeda hore ee barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waayihii SDA iyo qaabkii loo yegleelay. Ururkii la baxay SDA, sababta ururkaasi magaca loo doortay iyo baahida keentay maxay ahayd? Kusoo dhawow. Horta su-aasha waxaan rabaa inaan xagga dambe iyada aan gadaal kaga jawaabo, laakiin waxaan rabaa wixii horta ka horreeyey. Ummaddan taariikh walow ay joogtayba, taariikhahana walow ay soo martayba, way isku wada egyihiin. SDA-da waxaa ka horreysay dowladdii Siyaad Barre oo jirtay markaa muddo dhow 20 sannadood. Waxaa ka horreeyey dowladdii Siyaad Barre ka horreysay oo 9 sano jirtay. Waxaa ka horreysay gumaysigii. Gumaysigii waan maan soo gaarin oo idiin sheegi kari maayo, waayo shinjir baan ahaa meel gumaysi ka tegay. Laakiin qoladii ku xigtay annaga oo yaryar, dhibaatadii magaalada Buurma lagu haysatay ee aan magaalada 6 galabnimo ayaa bandow laga dhig jiray, 6 inan oo ilaa 4 inan 5 inan oo weliba beesha dhexaa oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, oo nin la odhan jiray Maxamed Urdoox oo booliska haystay, nin la odhan jiray Sambalooshe oo haystay militariga maxaan ku guray Cawl, ayo kuwa kii DC-ga ahaa iyo wixii oo dhan oo reerkaa u badnaa waxa ay magaalada bandoobay ka dhigeen 6 galabnimo ilaa iyo 6 subaxnimo bandoobaan ahaan jira. Annaga oo dhibtaasina haysato oo markaa meel aan arkayno ummadda iyadu dhibaataysan tahay, ayaa waxaa isbeddel baa yimid. Isbeddelka yimid wuxuu noqday 1996-kii Siyaad Barre militarigii baa qabsaday. Waxaanu islaayeen militarigan ayaa kuwii hore ee bandooda idinka dhigay ee dhibta idinku hayay. Hadda waxaynu ognahay beesha dhexe inaynu ka cabanayno Soomaa, de beesha dhexe Siyaad Barre ka horna dhibtaan bay lagu haysay. Waxaa jirtay Buurma waxyaabihii ka dhacay, waxaa ka mid ahaa nin Ciisa oo diyaarta diisiga ilaaliyo miskiina in afka intaa la dilo dhagax afka laga geliyo. Ninkaa odaygaa waxaa loo dilayay si labada qabaa'il la iskugu diro, Ciisa iyo Gadabursiga. Waxyaabo badan bacaynkaasaa jiray, waxaa maantaba jira wax weeg. Siyaad Barre yimid. Siyaad Barre ninkii ugu horreeyay magaalada Hargeysa ku toogto wuxuu ahaa nin ay qoladaasi hore qabiil ahaan u xidhatay oo ay tiri waa basaas oo miskiina oo meesha ayaa markii isaguna miskiinkii ma uu baarin kiiskiisii si uu example tusaale uga dhigo, waxa weeye looma ooyaanka dee ka tusaalaha laga dhigayaa waa kaan dadkiisu ka daba imanay si tusaale looga dhigo. Hargeysa ninkii ugu horreeyay lagu toogtay ninkaa miskiinkaagu ah muxuu ahaa marka ninkaa la tooganayay? Waxaa lagu tooganayaa dowladdii Siyaad Barre wixii ka horreeyay ba xidhay. Waxay u xidheenna waan idin sheegay oo beesha dhexe dhibtan un bay waday. Niman beesha dhexaa ayaa ninkan xidhay, waxaana la duruuf caddaynayay Gadabursi waa basaas Itoobiyaana, si basaas Itoobiyaana loo caddeeyay inankaa miskiinka ayaa baa la xidhay. Ilankii waxay ahayd dowladdii Siyaad Barre markay dhalatay inay dib u baadho, isna ma mubaadina si uu dadka kale tusaale uga dhigo looga cabsoodo. Kan miskiinkaabu barta taaguud oo Hargeysa oo dhan baa ku mashxaraday. Tii waxay keentay dhibaatadii maalintaa ka dhacday halkaasi ee ninkaa baadilka miskiinka dunniga lagu dilay, in dad badan dhulkii halkii lagu dilay isaga lagu toogto oo beesha ku mudahaaraaday ee ku mashxaraday ayaa timiday oo dad badani ay waxa weeye markaa waxaa maxaa la yidhi wixii nin muslima la yeedho dee munaafiquna way soo gaari doontaa uu ku gubanaya. Waxa weeye taas dowladda taasi ahayd. Tii Siyaad Barre markaa waanigaa idiin sheegaya tusaalahaas u bixiyey. Siyaad Barre dowladdiisii markaan kasoo gudubno
وحوي ورت يسجل 1985 يعني واحد مقص على إس دي هذا وحيل كانه وحوي مالها سياد بري دبتي أي سوى إنك شو كان ده عكمل ده نعم دولتي كعانك يا دولتي ده مقص يا دولتي ده دولتي كعانك الصومالية ده إيه دول سياد بري يعني دم بكم قال يوم إلى الله ونحرست الله وين الصومالي وين الصومالي لماذا كوف في عنبوها لكن نقدر نمسكهم في عن ما هي لكن ما كان صلاة إذا كان لي قبيل كي ما كان كان لي وما في عنين صومالي لماذا سننوا في عنو والدنيا أيها سدوا لهم في عنين وردي شيء يا قبيلة واحد كم إذا هي مقالوا إنك قدر بسيجة ما أنت أنا ما شو منك يبيحي يسجع أيها وحنا كسوا ولا أي مكان دولة سياد بره 1985 كي دولة دي كعانك وحكونا عي سياد بره أكسيلن أكسيلن ولي ما لورن كانوا إلا لوقو شيء برين دامج باكونا عي بس كحنا نوع باك كنا عي أودي إيطال كنك مركو نوع ما أودي سي يكرات كيس مركو يرا هذا كده مامو كيس وحماني أنا في بوردي دي سي من أخري مركي كوجي أختر كا ملتري إيج محام كونا هذا سعودي أربيا نمك الريكوردز كلاري جها نمك البرشيها الريكوردز كيف السوق هذا وحين سياد بري مركا وح مركي داروك ناس كي لغو مركي ريبورت كي لغو بيجي ميديكال ريبورت كي سوو عدينا ندي بحوم عمل كاري انتي مركا دمبي وماشي تشوقي وحين نقطعي نين مقر سارة دولة دي الصومالية الحوب لهي او يسوي كده بينا ويدع يفتي قبائل با مركا صوب حي دولة دي منجستو واحد بسمي قبائل كي بروح جلي قلا وحسمي صورف وحسمي أسن وحسمي يو إس إي وحسمي قبائل كود بيس كذا إنسان قبيل كاستا مركز دمبا وحنا نقول إيه إسنا إس الصوب الحيو إسنا ديل مشي قبل باصوص على دجال قبيل باص على دجال لاص على قوي كذا بوسقو دفاك يوم كمان نقول تدبول النولية كذا بوسق مركز وحسنا كنت شذي إنه سمايستو أور دبايشن يا عاصفتهم كسر صعتك الدفاع أوركا وقلب حي S D A S D A وحلو أبابلي مجال لندن وح نمكي أبابلي وحكملها إدريس حسن ديري محمد فارح عبد الله حشرو محمد رشيد عبد الرحمن علكاية عمر حاج هرلي إبراهيم داير علمي أبيب عثمان اللي راو تلياني قد جنا الله ونحرسته ين المهد مبان مجري سواي إيه كذا ذكو نور مركا رجع سوى رجي لذي بدأ وقاسي إن SDA حنا قادم رجع سوى رجي وجوه رجي SDA الشرير كير يو بحيل مركي لأبابولي أبابولي يوي ويا وحا نك اللي راو الله ونحرسته ما كان ينتظر بدو ودين تان الله هو ذا نحرسته نل اللي راو واحد كذي عمر عثمان رابي أيقوني من ذي كشريين سومالي بعد تعب يكون هذا سومالي يتكفكر يسوي كحدن مركي أي دميين بقول له هذا كوي حدن تام بهذا مدمون هذا وينقاه سي عثمان واحد كلو رجل جديد إن لا سمعين بعشا لندن دكانه ورجل وين واحد كملها محاكور هذا نكي محاكور هذا جامعة بيلقط ويسوي سك جديد أيام ماشي كذي أوكي هو سجد دي السبب ما ملذوق عليه ملا أقعدي محاي يعني وسجد ملا ويديي أرنت أسينو جامع ربيلة أنا مركي ودي ما نشوفين لكن رجي كله مركي عم ورسندي واحد هذا ونشجنة ودي جامع وحو قالي ما هو سديتنا دي وتوبية قالي وكوري دولة دي سياد برا كعانكا لكن وحبا سورو بواي خير كي قدر بوسيم ماشي وقول تغينا ويد باتيين ونيت شوي مركا وحوين نيت شوي سنبوها نكون عدو نيت شوي خساروين بدن بوكين كرا مركا يسوق وقول ديدي وقول ديدينا واحد جدي معاها مركو كايماني ماشي ولكن مصر ربيلة هي سفارة دا صومالي دا يو حيابا بادن باشتري بيل ويسوق وقا ايه اشتري وانو كبحي كرن ويا مركا ساسودين انكاد حقلو ان باهيدا سامركا مدام بلشاد الصوماليات وقبيل والبا وسياسة دي سي ديغان كيسي انو الى شاد ماشي اهيد ايو حسبي اما اور سمستي باهيدا ساكنتي رقا سانا سميي محال لغو دورتي ان ديبدا لغا ديسو SDA او ان قدها لغا ديسي واي
waxa weeye waa su-aal fiican. Dibadda waxaa loogu doortay, dibaddu way ka xorriyad badan tahay. Siyaad Barre dowladdiisa celi intay tidhaahdo jabhad kama dhex samayn karay, wuxuu ahaa sistem adag oo xoog badan. Anaga kaa hor imanaya, jabhad baan samaynaya, waan kaa hor imanayaa, cidina may karayn. Ama waa inay dibad la tagtaa, ama waa inay Itoobiya la tagtaa, ama waa inay dibadahan kale la joogtaa. Waayahay, waayahay. Su-aasha kale aan doonayna weydiiyo waxa weeye, dhismihii markii la dhameeyey ay SDA xanaqaaday, siyaasad ahaan qaabkay oo la falgashay dadkii Soomaaliyeed iyo ururadii kale ee jiray, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan? Waxa weeye SDA runtii marka aan eegno siyaasadeedii iyo siyaasadihii jabhadihii kale iska agoon bay ahayd. Agoon waxay u noqotay siyaasadeedu waxa u aasaaska ay lahayd xisbigani waxaa ka mid ahaa in aanay hubaysnayn oo aanay hub qaadanayn oo aanay ummadda Soomaaliyeed hub qaadanayn inay la dagaalamayn. Kuwa kalena waxay ahaayeen kuwa wada hubaysan oo qabiilku bayskaraysan. SNM saaq maxaan ku dhahdaa Soorof ma jirteen, USC haweer, sidaasay ahaayeen. SSDF Soorof baa la odhan jiray beriga. Marka saasay ahaayeen, intooda badanna base waxay ku lahaayeen maxaan ku dhahdaa dowladdii Mangistu. Marka SDA dowladda Mangista iyo xabashidana may ogolayn, maxaa hubna may qaadanayn oo in Soomaalida laysa may rabin. Marka waxay ahayd demidaan waafaqaynin habka ay jabhadahaasi u socdeen ay aan rabeen, iyo waxay rabeen dowladda inay ridaan, waxay rabeen wixii amarka laga soo siiyo Itoobiya inay qaataan, waxay rabeen inay sistemka halka loo hogaaminayo inay raacaan. SDA-du may rabin, waxay rabeen inay dadkooda un badbaadiyeen, waxay rabeen inay Soomaali ahaadaan, waxay rabeen inaanay Soomaalida laynin, waxay rabeen inaanay gumaysi iyo cid kale u shaqaynin. Waayahay, haddaan taariikhda dib u eegno, shilalkii 1999-kii horraanteedii dalka Jabuuti lagu qabtay, madax ree SDA ayaa ka qayb galay, oo aan xusi karayno anigoo intii aan ka arkay miidiyaha, Idris Xasan Diiri oo kale oo si aad oo hufan uga hadlay qadiyadda Soomaalinimada iyo deegaanka. Siyaasadaasi Idris uu xambaarsanaa SDA-da kale aragtida iyo ay qabeen iyo halkii in laga sii wado, maxaa isbedelay, sideese wax u dhaceen? Horta SDA-da waa la daciifiyey, horta gudaha laga daciifiyey. Waxa weeye jabhad SDA la yidhaa oo gada buursiga ururinaysa, waayo Itoobiya waxay rabtaa u diyaarisay inay meeshan SNM dhigto oo ay weerarto oo ay kala goyso ummadda Soomaaliyeed. Qoladani waa la ogyahay mabdaood inaanay ka go-aynin Soomaalida. Waxa marka gadabuursi sida keliya eel maxaan ku dhahdaa kala go-a lagu ogolaysiin karo waa in la muquuniyo. Haddaba jabhad dadkan ururinaysa oo isku hagaajinaysa oo hadhow tooliya Itoobiya iyo SNM oo isla socota la dagaalami karaysa, lama rabin, waa in la jajabiyaa. Waxaa ka shaqeeyey marka jajabiskeeda Itoobiya, waxaa ka shaqeysay qoladii SNMT, iyo waxaa marka dad baanay markaa lagu shaqeeyey oo isla gada buursigii London deganaay iyo kuwii Itoobiya joogay oo la isku xidhay. Markaas ayaa waxaa la sameeyey garab kale oo la yidhaahdo waan u iman doonaa garab kale. Marka ma waxaad leedahay SDA qaabkii ay u dhisneyd iyo mabaadiideedii waxay ku salaysnayd keliya inay dadkooda iyo deegaankooda badbaadiyaan, maysan ahayn jamhaad hubaysan oo Soomaaliya ku duuleysa oo wadamada jaarka ku duuleysa oo diyaar u ah inay dagaalanto, maysan ahayn? Hadalkaagu ma sidaas ah? Yes, hadalkaygu waxa weeye aan waxaan u arkaa khaladkay sameeyeen, laba khalad oo aan dareensanahay inay sameeyeen bay ka mid tahay inaanay u diyaar garoobin dabaysha soo socota, nin aan hub haysan dee waxa weeye waxba iskama celin karo. Marka laakiin iyaga siyaasadoodu sidaas ah. Waan gartay, waayahay. Waxaan u imanaynaa qaybaha ugu dambeeyay ee barnaamijkeena. SDA waxaa la tilmaamaa inuu soo dhex kala dhexgalay khilaaf aad u weyn oo aad u ragaadiyay oo marka dambe loo caalwaayay. Khilaafkaasi maxaa sal u ahaa? Halkuu ka bilowday? Ma la xallin karin xilliga ayada? Soo dhowo mar kale. Anigu
marka waxaan ahaa aad baan ugu dhex jiray, laakiin dadan nin weyn oo talada taladiisu meel maraysa maan ahayn, laakiin talada in badan wixii socdo dhan baan ku jiray. Waxa weeye khilaafka waa la xalili karay, anigu waan qabaa in la xalili karay, laakiin si adag baa loo xalili lahaa. Waxaa jira arrin la yidhaahdo gadabuursaan wada nahay, gadabuursaan wada nahay baa lagu burburiyay arrinta gadabuursiga. Hadday nimankani odhan lahayn anagu urur baa nahay, laakiin gadabuursow wada s d a ma jeedina annaga kan iskale mimbar ama noqon nagu soo biir ma garatay. Haddaanad mimbar noqonayna bannaanka naga joogsa hadday odhan lahaayeen way badbaadi lahaayeen. waxa weye raggeed burburinaya waxay ku lahaayeen gadabuursaynu wada nahay, s d adana waan wada leenahay, s d a baynu wada nahay, s d caruurtii iyo dhalinyartii iyo wixiina way ka kulanay. waxay muujinayaan mar walba nimankani waa arogan, waa niman ina diidaya, waa niman aan waxba rabin, waa niman aan gadabuursinimada rabin baa laga dhaadhicinaya. hoostana wax kalea laga wada, lamana kala garanayo kii sax ahaa iyo kii khaladka ahaa. kooxdii markaa samaysatay maxaa ka hortimid koox kale oo aan meeshaba ku jirin. markii dambena maxay sameeyeen? garab kalabay b b cda kaga dhawaaqeen garabkii kal waayahay. laba garab baa loo kala jabay sidaa hadalkaadu dhigtay. labada garab yaa kala hogaaminayay? raggii markaa hogaaminayay iyaga qudhooda ma wax horaa ka dhexeeyey, mise arrintoodii waxay ka bilaabatay siyaasad ka hanaqaaday ismariwaa ama isfahan la-aan ka timid maamulka s d a? waxa siyaasaddu arrintu waxay ka timid s d a group ah, group niman jaamac rabiile uu inaga hooseeya maanta iyo nin la yidhaahdo sici isna uu inaga hooseeya axmed cabdi saciid uu inaga wada hooseeya raggani aan ka sheekaynayna. waxa weeye iyagu waxay ku xidhnaayeen hoos ugu xidhnaayeen nin la yidhaha cabdiraxmaan. inta aadan u gelin, kooxda marka hore jirtay ee magaca s d a wadatay imise qof bay ahaayeen? waa aniga kuu tiriyey. waa intii hore oo aad sheegtay? intii aan kuu tiriyey waxay ahaayeen s d a dii samaysantay. intan kale marka hore way diiday mabay galin. intii maxaan ku idhahdaa hore nin bay doorteen madaxweynaha, nin la yidhaha isna wuu inaga hooseeyaa la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa maxamed rashiid la odhan jiray ayay doorteen madaxweyne ka dhigteen. wax arrin lagu heshiiyey baa jirta. inagu etoobiya na mar tegayno, maanta qoladii saaqna dagaal baa reerkeedii dagaal baa ka dhexeeya, iyagana meelay marayaan ma raacayno, lamana hadlaynaba heshiisku qoladaas ay ku heshiiyeen. waayahay halka yaxaan ku halkii dagaalku ka yimid baan kuu sheegay. maxamed rashiid oo madaxweynaha ahaa wuxuu la hoosta kala shaqaystay nin la yidhaahdo cismaan jaamac cismaan kalluun oo nin maxaan ku idhaahdaa wasiir ahaan jiray oo habar yoonisa imikada nin nooliyaaflayaninkaasi buu hoosta kala shaqaystay. waxay ogaadeen inuu ninkaasi ninkan la hadlo, way fadhiisteen, madaxnimadii bay ka eriyeen, maxamed faarax cabdilaahi bay ka dhigteen xasharo. maxamed rashiid buu soo cararay, wuxuu u yimiday jaamac rabeele, jaamac oo markii horeba arrintan isagu inuu seef ku gooyo rabay, cabdiraxmaanna u fadhiyo. cabdiraxmaan waa inaa cali geele yuusufeed geele yuusufeed iminka hargeysa jooga na hargeysu wuxuu u fadhiya etoobiya, way isku xidhan yihiin. waxaa la yidhi markaa jab kalaan samayno, si jab kale loo sameeyo waxa weeye ayaa waxaa la sameeyey, rag baa lasoo diyaariyey, raggaasi maanta way wada dhinteen allah naxariista. nin la yidhaha ina miicad oo reer maxamed yuunis ah u degenaa maraykanka waa loo yeedhay, nin la yidhaahdo waxaa la odhan jiray colgarow isna reer maxamuud nuurun ahaabaan filaya jarmal ku deganaa wuu dhintay, magiciisi kale ma garanayo, waana haye waxaas waan ilaawa allahu naxariista. isna raggaasi raggii la keenay waxba ogeyn bay ahaayen, aniga oo aan waxba ogeynna waa la ii yeedho meeshaa la ii keenay, marka waxaan la kala goynayay. nin la yidhaahdo aadan baa isna nagu jiray, waa iminka saa boqol degan
وأنا حسستا أن واحد ما أوجي صدق صدق عليها من هم بالنقول إنه مكرح ما يديدن وحن سمعنا إن الدولة كلا واسمي هذا كلا وحن أنا ومرك أقول اسمي هذا كمشيو من لا إله هذا وح آه بيجسور جري جامع مركا نلا عبد الله خودن سنقول إنت دوان الله نعريست عبد الله خودن بقول الله حدد إنما ذا نحكي شيء كجوك سوينه هذا نبهم المسلم أنه هو كجينينا يكلين جامع بيكلين جامع وجوك سيلين هو طلعان بيو خبرني لكن وحوي من مال صعدة مش جوك سدر وحوي هبين كيف لين هلك محمد رشيد وحوي لعب سمت أن كان دقنو حسابي وحقول أنا حماي كدينا جامع سيد سكجا أمسية عبد الله خودن أيوة عبد الله خودن كان دقنا وأنا حسوستا يدون وحبل لنا كدينا لكن بي بي سي من صبح عندما كوا يا مفتي كوا بريستين للي يعبس من نبع وكي حسامي يا سي واربعين تا بي بي سي واحد سي قولده سدعي إيو ويوضن انتان الله وضن حريسته يا جامع يا محمد رشيد صدح دو بانتو انا قوم سيئا مركب ما صدح دو دبا ويا خلان مساحة وكهين با لحظة شيء واحد وي واحد ودرين هلكا سوحي لن بي بي سي با اس بي اي بهلكا لك سمي اوكي مركي انت على سمي waxa timiday marka qaybti jaamacada Ethiopia tii waa barnaamijka de Ethiopia inay sanadta la soo raacay ma garatay Ethiopia tii sanadti markay soo galeysay dunki waxa laga dhaadiciyay SDM ay soo galeysay niman ese dawladda ma wadaa Ethiopia qaar kamid dadkii booro ma joogay lafteeda odayaashii qaar ba hoosta kaga xidna qaar ku military qaar ba kaga xidna ragii ku xidnaa waxa kam eedan de ku sii tiriyo waxa kam ina ardaalal nin leeydaado oo isna ugu nago hooseeyo abdi haaji reedil nin leeydaado isna ku yalka markaas abdullahi gan walu waxanta dheere maxal abdullahi dheere aad isii joo wasiirka abdullahi wasiirka han jiray waxa soo dhani dadkii dadka maan soo xiyay ayay ahayna dhalinyartii SD oo baraka goor taga ee agagii maxaa ku dhahdan sare ee dagaal laga soo galay si banniyey dhalinyartii ka kacay marka dad badan oo caynka